wax magaalada qardhay ee xarunta gobolka Karkaar lagu qabtay munaasabad ee xilalka kula kala wareegayeen maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Qardho iyo maamulkii hore ee cusbitaalka Qardho. Maamulkii hore ayaa lagu xasuusan doonaa howlihii shaqo ee wanaagsanaa uu ka qabtay cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, taasoo ka muuqata guud ahaan cusbitaalka magaalada Qardho. Munaasabadda xil wareejinta cusbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, iyo sidoo kale caafimaadka gobolka Karkaar, qaar ka mid ah howlwadeenada cusbitaalka Qardho iyo marti sharaf kale. Muuse Ciise Aadan, kusimaha agaasimaha cusbitaalka Qardho oo xilka ku wareejiyay maamulka cusub, ayaa ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay. Anigoo ah Muuse Ciise Aadan, ahaa kusimihii agaasimaha cusbitaalka Qardho muddo 6 bilood ah, waxaan maanta jecelahay inaan ku wareejiyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay xilka isaga ah, Dr. Jaamac Cabdi Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo xilka isaga ah, waxaana goob joog nooga ah dhammaan maamulka degmada iyo maamulka gobolka ee gobolka Karkaar oo ay markhaatiina ka yihiin. Dr. Jaamac Cabdi Maxamuud, agaasimaha cusub ee cusbitaalka, ayaa sheegay halka wanaagsan ay soo gaarsiiyeen howlaha shaqo maamulkii hore cusbitaalka inuu halkaasi isna uu ka sii wadi doono. Insha allahu tacaala waxaan aad u mahadcelinayaa maaragtay maamulkii hore cusbitaalka meeshii ay gaarsiiyeen horumarka ahayd. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa intan iyo in ka badan inaanu maaragtay insha allah aan sii gaarsiiyo. Waxa weeye wax la qaban karo, la taaban karo ayay maanta maaragtay cusbitaalka gaarsiiyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ajarka ka siiyo. Insha allahu tacaala annagana xilka cusubna Ilaahay nagu asturo. Bashiir Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka Qardho, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, iyo sidowaha caafimaadka gobolka Karkaar ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna bogaadiyeen caqabka wanaagsan ee xilalka loola kala wareegayo, iyagoona sheegay inay tahay tani shaqo wanaaga. Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno munaasabadda tan heerka sare ah ee oo xil wareejinta ee agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Aad iyo aad baan runtii ay farxad noogu tahay wasaaraddan oo ah arrimaha bulshada oo muhiimad weyn noo leh. Runtii cusbitaalkan wuxuu laf dhabar u yahay shaqada caafimaad ee gobolka ka socota. Waa madaxii ugu sarreeyay ee all referrals laga keeno degmooyinka. Waxa alaala wixii critical ah oo cusbitaalka handle gareynayay. Waxaan goob joog ka nahay oo aan xilka u kala wareejinay agaasimaha cusub cusbitaalka degmada Qardho ama gobol Karkaar oo loo soo magacaabay Dr. Jaamac Cabdi Maxamuud. Cabdicasiis Ibraahim, Raadiyahaya Telefishinka Dowlad Goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.